dadka Soomaaliyeed iyo nidaamka qabiilka marna ma kala maqnayn. Haddaad raad raacdid, bulshada Soomaaliyeed waxaa sal iyo baar u ah qabaa'illada ay ka soo jeedaan. Qabiilka ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa doorka taxanaha ahaa ee uu dagaalada ka qaatay. Haddaba si loo heshiisiiyo bulshada iyo qabaa'illada Soomaaliyeed ayaa waxaa la hirgeliyey nidaamyo kala duwan, waxaana nidaamyadaasi ka mid ah nidaamka awood qaybsiga ee 4-5 loo yaqaano, oo ka kooban 4 qabiil ee ugu waaweyn iyo qabaa'illada kale ee soo weheliya oo barka soo harayo layskugu wada geeyey. Dowladda hadda jirta iyo mas-uuliyiinta dhaqameed nidaamkan ayay ku howlgalaan, balse odayaashaad barnaamijkan ku arki doontaan waxay door bideen in qabiil kasta uu awood buuxda helo. Ururka Tubta Nabadda iyo Macxadka Nolosha iyo Nabadda waxay isku keeneen oo ay la shaqeeyaan koox odayaal dhaqameedya ah oo qabaa'illada oo dhan ka socda, mowqifyadooda siyaasadeedna ay kala duwan yihiin. Annagu haddaan cadaaladda ka tagno, hadda qof noo soo istaagahaya lama arki ogow. Kow iyo 20 sanoay dagaal ku jirta. Raggii maanta waxba maayo, dumarkii tii jaad gato, tii shaahi gato, tii nyaanyo gato, dumarkii waa lagu nool yahay. Nabadaa nagaada leh. Haddii meel lagu nagaadood aragto, nabadaa meesha ka jirta. Tan iyo burburkii dagaalada sokeeye, mas-uuliyadda saarnayd qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa ku yimid isbeddello dhanka howlaha ay qabtaan. Oday dhaqameedyada ayaa ka mid ah dadka waxqabadkooda ee isbeddeshay, isla markaasna ay korortay iyagoo diiradda saaraya hanashada nabadda. Axmed Maxamed Barre, oo ku magac dheer Macalin Barre, ayaa sharaxaya doorka ay odayaal dhaqameedyada qaateen ilaa iyo markii burburka bilowday. Macalin Barre wuxuu ka mid yahay odayaal dhaqameedyada Soomaaliyeed. Annagu oo dalkan u burburay, dalkan waxa magaaladan waxaa soo galay dad reer baadiya oo aan waxna qoreynin, waxna akhrinaynin. Dadka waxa qoradii iyo waxa ay akhrinayeen waxay sameynayeen kaliya inay wax dilaan ay tahay, oo qori wata oo aan qabiil kaliya ahayn oo magaca Soomaaliyeed wata. Markii ay soo galeen deetalafara waa ka baxday, dowlad kale celinaysa male, maxkamad kale celinaysa male, saldhig kale celinay male, saldhiggii iyo maxkamaddii iyo jagadii oo dhan waxaa isku qaatay nabadoonka markaas meesha jooga. 20 sano waxaan ahayn baliiska dalkan jooga iyo nabadoonka jooga iyo maxkamadda joogtaan ahayn. Dablay aan hebsada la qoonba qof dishay baa la leeyahay. Reer baadiye yaal oo roobda ayaa qof laga dili jiray baadiye cilla ajees yaal. Markii la dilo qofkaas asbuuc ka bacdi inay hebel hebel baa dilay baa la dhihi jiray. Meeshii raadna ma lahayn, markhaatina ma lahayn, mugdi bay ahayd roobda ayay, nin baa la dilay, meel cillana waa ahayd, waana la heli jiray. Magaalada intaas Soomaaliyeen qof joogtaan baa nin lagu dilaya. Dablay aan hebtiisa la qoon baa dishay af maahe, wax loo sheegaan kulli gudoomiyaasha degmada. Waxaan u dareemay qof colaad raba inuusan jirin. Shakhsiyaadka ku jira dadku hadduu dadku ka bato markii colaaddu ka aysay meelihii, qof walba colaaddii waa ka soo horjeeda. Wiilka uu dhalay qofku ku arka wuxuu leeyahay waa tuuga hal laqabto, waa fidnawada hal laqabto. Dadkii marka colaaddii waa isbedeshay, nabad bay isku bedeshay, laakiin dowladdiina xoog ma yeelan oo dowladda lugaheedu isku taagtay ma ahan. Laakiin waxaa weeye odayaashiina waa ku dhex jira, ummaddii waa isfahantay, odayaal baa ku dhex jira ilaa waqooyi galbeed ilaa meesha la yiraahdo Raaskambuun, inta ku dhex jira odayaal baa ku jirta. Odayaashuna waa isoo bixi. Aniga waxaan rabaa dad oo guddi ah loo diro oo halkaas soo qabtaano warbixinteedan aanu keenayno. Marka markii la rabo dhibaato dhacday in la xaliyo, waxaa la adeegsado waxaa ka mid a ikhyaarta meesha joogta, iyagaa lala hadlaa dhibaatada haystaagtaa la yiraa. Markay istaagto ayaa la yiraa marka garoonka waa laga soo degi karaa, haa markaasa ikhyaarta la diraa, wixii dhaqaale la heli karo laga daba diraa, sidaasaa lagu xaliyaa. Macalin Barre ayaa sharaxaya halka uu ka soo askumay fikirka golahan ay isku kaashadeen. Waxaan gogoshaas u fidinay in
aynu waxba nugu tarayna 20 sano qabiil oo qabiilka intaan ka baxno aan u gudubno ee Soomaaliya qaran aan u gudubno anagoo sidaas wadno ayaan waxaan isbaranay tubta nabad marka waxay noo fududaysay in odayaal laga keeno ee Garoobe in odayaal laga keeno Garbaharay in odayaal laga keeno ee Dhoobley seminar aan isla galno odayaashaas aan isfahanno wax isku darsano oo odayaal noqdo dhibaatadii Dhoobley ka naqato itiga gaalka ay ka dhacday inaan wada xalinayo ilaa iyo markii ay isku yimaadeen waxay horumar ka gaareen inay wada shaqayntooda ballaariyaan arrimo badan oo akirana ay dhex galaan odayaashan waxay isku yimaadaan toddobaadkiiba mar halka golaha odayaal dhaqameedyada ballaaran oo 10 xubnood ka koobana ay bishiiba mar kulmaan waxaan isticmaalnaa horta shirir la qabtaa shirirkaas aan qabaneeno marmar waxaan marmar anaga si khaas ah u qabsano marmarna hay'adana nala jirto marmar anaga intaan shir khaas u qabsano hoteelad aan ku qabsano aan waxaan sameynaa waxaan u yeenaa TV-yalkan u yeernaa waxaan u yeernaa idaacada waxaan ilaahdaa waxaan sheegnaa waa baahina mar warkayna sidii loo maqlo dadka TV-yalkan waa fiirsadaan raadiyashin waa dhigistaan بسم الله الرحمن الرحيم وعن اوناك سندقستيال كنوسو دوادا برنامج قارة وعن وهل لنوح حوجينتا دوركا دلنيرادا اي نبض سيدا برنامج شيدا نبضين تكوصة ليسن او اي اوضياشا صحافة دكا باهيان ايا وحا سيجوكتا اه او دقيستا كوح متلا يبول شيدا قيبه هيدا كالدوان وحا كوح دا سي لوحل ساري ان اي عبران فائدة دا برنامج شيداس قيبنا كقاتان sidii loo hormarin lahaa laakiin markaan muddo ku dhex jiray oo aan dhageystay dadii barnaamijyada ay noo dhiibeen ee sameeyay weyn horta ugu yaraa turka ugu horeysa waayo problemka oo saxda oo ayaga maqnaa oo maxuu ahaay oo la sameynayo aan meesha ka ogaaday inta kale barnaamijyada idaacadaha ka baxo Beesland ay siidayso waxa ka mid ahaa in gabayo ruwaayado yar yar oo dajlooyina barnaamijyo oo ku saabsan bulshada taabanaya markay dhageystaan isbaaradii waxay meesha ka cadaatay waxay ka ogaadeen in isbaarada shakhsi u san dhiganin oo family dhan oo dhigto ruwaayada siday tarjumayso waa waxa arkaysan in isbaarada dhigtay isbaarada markii lagu dilo ninka qolo kale soo weerarta min gaar wato isbaarada oo inta qor soo qaato iska celiyo oo ninkii dilo family dhan meesha waxay leeyeen diyan u qaadanayna ageeno dhan booskeenana diyan u qaadanayna marka isbaarada horta family ay ku saabsan tahay family ay ka soo jeedaa waxaana u asal ah qof walba qotriyoonkiisa meeshaas ku jiro oo nin walba qabiilkaas ka tirsan wuxuu soo raadinayaa inuu meesha wax ka helo odayaasha waxay la xaajoonayaan isbaarooyinkan iyagoo dhexdhexaadinaya laba shakhsiyood oo arintaas isku haysta waxayna dooda dhexdhexaadinta u dhacaysaa qaab gabayaysan mudan ayaal iyo murwooyin kulankeena doorka ah dantiyani sugu nimi dulucdeedu waxay tahay dulmiga isbaarada lagu dhibo dadweynaha xal u dooristeedii si loo helo dariiq iyo dawgaan u mari lahayn dabargoynta cudurka waa inaan ka doono talada wa dhaliso dalkayaga dhamaantii isbaaradan istaba taal degdeg looga qaado shacabkuna ku diirsado waa inaan damiirkeed doodeeda fulina haddaan kaalintii dumar dareenkayga ku cabiro dumarka waa ka madnuuc inay dariiqa isbaaro dadka ay u dhigtaan u dabeecadna ma dadkeennu waa og yihiin iyo dunidoo dhammi taase wax hadda uga xirtee intuu dalka hooyo dhammaan wax hadda uga xirtee dalka hooyo dhammaan intuu daadshay isbaaro dadweynihii ku gumaada waxay haysteen ka dirta waa ragay hayska daayo dunuubtaas ah bareer saaxiibkay dalmarow ma doodeenu ahayd daacad ila hadlayno lase dararyan iyo been iyo istabaalis ahayd midba haddaan daacad hadlayno duqwaas ma aha cadaalad war hanagu dhig warka ay daldalaysiyo dambiga ragga ay saarina dulmi warka horta dad hadduu isu fiirsado
لما قال واحد دون يعني لما قال داودا اسكو دوبني وذا شيرا لغوسوليا دولن دودا كوفارستي دومر كاسي دانيو لما كادم بيلا يينا كدالين دول سلام ابانا طريقة إسبارة ضد كلو فريستي مالك اللغة ديرتي ديلك سبب لأنتي أن حريس درانتا دينتين ما أقوله ما أقوله ما أقوله دينتين ما أقوله رزق هي كدوننا كم الدقة وقيسو إيمانك على شما أنتو دولي تشوجنا دولي يا دباتي درحم بكون نالان دلنا ما لها آخر هذه الله كتاب دايو وريا جديدا عدنا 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله عدنا عدنا هيا دقة ما إن شاء الله لك هسوى الدلم سدي ما إن شاء الله أنت لا كبلوا ما إن شاء إلى هاي هداي محوط دي رضا ساري دوي ذا إسبارو دوي الأمر إلى ديريا هذا شيء ما شيء ديريا هذا شيء هي واحد لو حل ديا يو ودير عيادة الله يو إبليس دوف سدي ويا ويلا شاء إن كذب ابن دلي جي كجيرانو بلشدنا أن أودنا إنه ها إيه أنا أدعو كلا أنا وجهين ها بلشدنا أن أودنا إنه وعي قالين تو وضاره وضار يا هوشا إن كد دالله حد أن كد دري حد دوينه صمها بون أرمها بلشدة أي أضياش لح جلان إسبارين ككم أكا وحي شرر كاسي كوا الجهان إني هالموضوع عمر كاسي تاجن دي رد الصاران شركان وحي كفلان قينيان لباتوين كدلن يرد الصوماليات waxay iswaayeen caruurtii ee aabahoodi waxay iswaayeen caruurtii hooyalkoodi xaar jidkay ku dhumeen xaar si kale wuxuu sameysteen marka waxaanayn ma laha ilaa aan inta jeer waxaan ka hadalnay marka ay jirti dawladda oo xoogeedii waxa jir meel la yiraa orphan cunuga abis markuu dhinto ninka oo kaab qabiilka waa wada jiri kaab district uu geey jiri waa la qori jiri orphan la geey jiri أرفن هذا الحوار وحوك بري جري لبس كيسي وحيس أنا لا فكر جري مركو عندك ما أنت هذا خذو برين أو خذو وحك أصل وحي لا دير ويلا بركي بايع أو خص بايع وحاشرر كاسي كسو قيب قالوا حبناها بالشدة وفر فرعون سامين وناكسن كويا لنكرة سد علماء الدين ك هي إمام يدا مساجد يدا إمام يدا وحي فرصته هايستان إنه وحيابه شرك اللوغة وضحت لي أيدت كمساجد يدا يماذا لو ذاقان إنسانكم الحق لهي إنه النولاده سي شرف يكون نولاده إلى حلو لقد كرمنا بني آدم يعني بني آدم كشرف يحرم أيام أيام ما تعرضوا بني آدم كسي كم ديهم إنه النولادان نلاش على أساسي جو الحلو وعكمل تاني مثلاً إنه يوحنا الله سيو عارف ما توضع إنك فكره كدي ابن محايل وحبر شاد ذي إنك فكره مستقبل كذا إلا دياريو إلى قفك يعني كوين هذا وسوى سهرف العذنة إن قعدت لوسي هاي مركوين هذا وأصو هري لوسا تابراي وهوشي سلوسا قطينا أسرع أيام ما كده منلوشي سا سيب الله من دونه سيب المكلا وصنا ودار وقالك وصي والله والفقير كذلك لا يستطيع أن يكون مثل الغني لأنه لا يجد هذا اللباس الغالي أما في الحج فالحاج الغني يلبس لباسا والحاج الفقير يلبس لباسا وهكذا هذا تدل على المساواة وحن سمعين أنك هتا علماء الدين لنا الشقية جر ومسايدها خطيبة كأه وأنكو عيق قليني وهي أدى أنكاشني وأنيري جمعها خطبة وحد كسو قادة نساء نبض قاب كأي أضياش أشق التاقي تيرين أيا سيدو كلين نيدام كي سلها بيي يغو أوركا تبت نبض كاكاشنيا وكان عبد الله محمد شروع أوركا سي أغاسي مكة oo faahfaahinaya wada shaqeyntooda odayaashu markii hore waxay ku kala jireen laba xero xerada oo ahay muqawamada iyo xerada dawladda ayay ku kala jireen markii dambe oo isu yimaadeen oo ay isfahmeen na waxay ka shaqeeyeen labadii dhinacba way ka shaqeeyeen waxay kala ka shaqeeyeen beelihii ay markii hore to isu xil saareen inay nabad gaarsiiyaan هذا والبناء دوات هذا أي حربان إنه حليان عدة أي لقشة إنه أتغان نبا ملك دعايو أنا قو مني هنا تا أودياش أوكو كوبان دين عدولد أنا قو بحنا أنا هاد مركا ليك صوب عويو شباب وجود واحد حسوس تا واحد جرتي مر دقال كمقالة مقدوشو آدو عصلا وجدتكي أردن أي حرمين تدخونا أي دوات بضان كلا كل مين
markaas odayaasha iyagoo wada jira ayay waxay u tageen madaxdi shabaabka ee markaasii magaalada Muqdisho joogtay si ay wala hadlaan in dhinacooda ay qafiifiyaan jidadku in la mari karo waxay kala u tageen dawladda ayay u tageen waxay kala u tageen madaxda ciidamada Amison ayay u tageen waxay inta ugu tagayna waxay ahayd dhibaatooyii jidadka xirxiran ee dadka dhibaato weyn u keentay oo kala ganacsan waayeen in la qafiifiyo ama la wada furo ayay u keenin marka odayaashu yaani su'aamadkoodu faa'iido u dhalay waxa waaye iyagoo wada jira in ay had iyo jeer meeshii ay arintu la gasho ay uga daba tagaan iyagoo ixtiraamaya had walbaba kooxaha meesha jooga ciday doonaan baa noqdeen maxamed unsade wuxuu tilmaamaya faa'iidooyinka laga dheefay isku imaatanka odayaasha iyo howlaha ay qabtaan fikrada badan ka faa'iideysanay bixor cabsi waxaan ugu jira dadka markaad u dagtiin ama ay baahdo xun yiraayeen mas ama ay dagaal bin ugu soo qaadan mas ama ay baniyasan waxyaalo badan oo aan ka cabsi qabni waa jiray laakiin hadda cabsi kama qabno waxa waa isbarin waan isfahan aad saaxibana markaas hore waa laga cabsanaayay waxa la dhigay dad aad dib ama lagu shaqoola ama lagu waxyeela waxa soo ka baxnaad hadda wajiga la yaqaana dadkii la yaqaana xafadii la galay barka xamri dib lama aadi kin wala aada dafeed la aada buur baydhabo afgooy barka waxa inta ku yimid ma deganayna xafada xafadaha wala sfiirsanay maanta alxamdulillah xafadaha isku furmeen dibaatooyinka ka jirjiraan nabadgelyadarra ay waddankii jirto wax badan ay jiraan ummaddii weli ay rabto in la isku soo celiyo ay tahay oo ummaddii weli shakiga ku kala jiro aan rabno dadkii badnaayo guryahan adalis ku ahaan jirteen oo waxay inay soo laabtaan si nabada waddankoodii ku degaan muxuu yahay doorka haweenka uga adag doorka aan ka qaadan karno wuxuu yahay in aan gabar kasta gurigeedii hore ay u degneyd ay ka barkacday aanba ay ka qaxday ee meel kale ka aaday hadday timaado inaan soo dhaweyno oon gurigeedii si saraaxad ugu soo wareejino inaan tusino kalsoonida degmada ay qabto iyo wixii aan nahay in aan la qabano wax allaala wixii ku soo noqonaya degmadaaniita aan soo dhaweynino oo haddaba dad badan loo yimideen oo guryahoodii laga haystay inay nabadaa dhacday guryaheeni aan rabnaa guryahoodii si shuruud la'aan ah inaan dadkii uga saartay ay dib guryahood u dayactirteen ay u degeen inaa degaan ahaan degmada waabir markaan nahay hawshaas sarahan kula jirna ninkii dhaqaalahata aan haysan waxaan hadda diyaar aan u nahay inaan wax iska aruurino gabdhaheena aan wax siino oo ninkaasaan ficilkou isaga ku jira isla mar ahaantaas aan kaga reebi karno beesku isaga hadda taagan inaan hoos ugu soo dejinaan diyaar u nahay isbeddel weyn waxaan u dareemaynaa hadda daafeed haddii oo wax dhacaan oo nin heer xamar ah iyo dad kale isdegan halkan taleefanka jira war odagii hebel hebel ah aligu yeeran leh taleefankiisan haysta war dhageyso had hebel baan ahay beritan soo socda saacad daasan imaanaya google hal dhigo horta ma dhihi karin ninkii ma aqaan yaan u leh yaanu google ii dhigaya taleefan yaan u diraya haddaan aadan yaan qaabilaya aqoon ba google yii maanta aqoon u leh oo baydhama taleefan u diraa oo gaalkac yaan u diri karaa oo hargeysan u diri karaa ayo ma hore ma jirin si ay faa'iidooyinkaasi u sii kordhiyaan ogana soo khibrad kororsadaan ayay odayaasha waxay booqdeen odayaasha dhigooda ee Somaliland hargeysan waa aadni seminar aadan ugu faa'iideysan inta jeer marka xataa ilaa boor ma garin waxaan ku soo baran odayaal oo dhaqmeed ah xariir aan la yeelanay waxyaalo badan ay islaafsanay filin xataa waa lagu soo sameeyay marka miyaha aadini bil xaqiiqa gul wanaag ka garin hargeysa runtii odayaal aan iska siinaa iska soo baran waan u sheegnay waxaan idinku nimidaa arday inaa idin maqano saad waddankiina u dejiseen yaan idin karbnaa inaad noo sheegtaan saan u dejino waddankeena haddaan nahay reer waxaan ka soo barnay
kulli markaan inta nimid wixii oo anaga maskaxda ku soo qaadanay waa u sheegnaa anaga golaheen oo u sheegnaa yaaba ugu adago uubka oo haddana la soo maray wixii dhiman waa meeshooda yaaba na soo maray oo uubka waxa kamida in qof loo diro wax la yiraahdo in qof loo diro isagu waxa uu yahay waa wadaada loo dila waa askariya loo dila waa reer waa dhaqanka noocaas dawladda u shaqeeya adiga hanta soo hadda qolo u shaqeyn may sidoo kama socotid waxaas aad tahay laga yaabaa in lagu dilo mushkiloyinku marka ayagu cidina uma abtirid karto khaasatan mushkiloyinka kuwa kuwa dastuuri ah sidoodaba oo gara khalad dawladdu ama gelaydu ama laga gelayo kuwana waa kuwa soo jireena oo dhaqan ah oo qabaailka iyo beelaha iyo deegaamada dhexdooda ku jira iyagaasaa kuwana waxay yihiin kuwa dhacdooyinkooda la yaqaan kuwana waxay ku yimaadeen si cusub oo aan la aqoon masalan hadda qaanuun ahaan marka la yiraa ummadaha caalamka ku nool kuwa waxay yaqaaniin wax annagu qaanuun u ah oo ay waafaqsan yihiin wax annaga haddii naloo sheego aan la yaabayn laba nima isguursa kartaa ay ka mid tahay dhaqamadaasu kale wuxuu eego markay soo baxaan waxaa loo fiiriyaa xalaal loo baadi gooba barkee barnaamijyada hore lu kuma leh laakiin inta kale mushkilo kasta oo timaad dil ha noqoto dhac ha noqoto kufsi iyo boob ha noqoto aflagaada ha noqoto ha noqoto hanti iyo milkiyad ee wax laysku sheeganayo qaabka markaas ay u jirto ayaa waddada ay mari karto la marsiiya waxaa sidaasay tahay weli lala daala dhacsan yahay la xaajoodka dadka la haybsooco sida uu tilmaamayo daahir xasan faarax oo ka mid ah oday dhaqameedyada dadka beesha shanaad waana la yeesi jiray waana la dili jiray xaqiiqaan oo la diidi jiray dhibaatooyinka waa dagaalami jirnaa anna kana waxaan dili jirnay annana waanaan la dili jiray waasi nalka badnaay hada jira waa nalka xoog badnaay waa nalka xoog badnaay laakiin adigu intii dowladnimada la gaaray xoogaa oo ilbaxnimadu soo fiday waxba un soo kordhaya waxbaa soo kordhaya waa halloo kaasho dadle iyo dadle warnaga daa boonta iyo midkaha iyo qurunka halalaayo labaduba waa jireen hase yeeshee adigu wixii waa soo karaayaan hadda naftiga meeshii hore ma joogto laakiin dhibkii weli waa jiraa dad badan baa weli ixtiraafsan oo aan ogoleyn dadkan in la xoreeyo oo la ogolaado oo la guursado xataa gabdhaha in la guursado u diidan yacni beesh awal beel ahaan iyo dad iyo nolama aqoonsaneen yacni hadda waxaa yimid beesha shaqaad waa aqoonsi weeye wax badan baa naga maqla anaguna waxaan garanay marka inaan beesha shanaad hadda qaadanno oo ogolaano waaba iyaba ka darma kama daraysay marba haddii beel ahaanba lagu aqoonsaday waxaa kaloo naga badanna tartiib tartiib aan u raajanno balse isutaga odayaasha waxay anfac u keeneen arrintan iyadoo lagu dadaalay in sumcadda dadka la haybsooco kor loo qaado waa kan cabdikariin ibraahim ibrow mar waxaa jirtay ninka haduu madhawaanya inuu qarsado midgaan hadii inuu qarsado midgaan ula qarsan jiray lakiin maanta anuu midgaan uu kuleeyay sababta inaad waxba dheerin buu ogaaday anigana waa ictiraafnay inaan waxba aan dheerayn xagga diineen walaala kanahay aakhire ninkii ilaahay wuxuu shaqaysa la tagaa ninka ninkaas ordhan subax odayaasha waxay ku adkaysteen inay howlahooda ku wajahan nabadaynta dalka iyo dadka soomaaliyeed sii wadaan taasoo xilligan aad loogu baahi qabo waxayna adeegsadaan suugaanta la yaqaano sida gabayada ummaddoo kale maana isku meelna u jeeda haddii xaajo muhiima muftaaxeeda la waayo macluumaadka adduunka iyo meertadaa la dayaa meel fog baa la dhugtaa ruuxna ruux kama maarmo mar haddii laysmaagana marbaa laiscafiyaa ma dhammaato colaadoo maqashaada dhex taaliya ma ilowdo dan maahan qalbi meel ku adkayso baddaqeyrka horseediya maslaxooyinka diidana marrastuu salfadaa dagaal maatada weeqana makaankuu dumiyaa dal masiiba ku raagtana muskaa loogu jira hadal aad u macaaniya mafaan soconayna mooye suu noqon doonee soomaalaay dan muhiim iyo haddaad waana maqlaysid wax maamuusan lahayn oo magacoodu ku raaciyo maal gargaar lagu sheego meelna kugu filnay inta admahayo iyo meeyay ku jirtaan mugdibad hudaano markab qud lagu keenaya maquunaad sugataano madaal kay idin siiyaad magantiisa tihiine waa mana sheegad sheeyaha mihintoodiiyo beerta waad ka maarmi kartaane dad yahumaas maqashaan oo idinkoo isku maanah oo isku mowqof ku taagin ma ulahay barida
جاي مانتو حان وجينا صومالي إن أي روين نبدأ بينا ونقط إن أي ربط إن أي كعضو إن صومالي مانت عالا كلا ترتنت نبدأ مانت صومالي أي كجرتو واحد قياس كرما حوين لحسا تدوصا هتقول غيني سا إلاها فيدا تغيسا واحد لا يمجر مالن عط نسو عنكرم مالن عط نسو عنكرم نبادي نعاني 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 نبادي يدنا أروني نطيد عكو جحرو رجاء النسخة مايم كوغنا وليسير نبادي معاني نعودوني.